Somali Australian Association Friendship marka la soo gaabiyo magacooda loo yaqaan SAFA waa koox dhalinyaro Soomaaliyeed sanad kasta xilligan oo kale waxay qabtaan munaasabada ugu weyn ee dhigtaan Soomaalida ku nool waddanka Australia. Waa bandhig lagu abaalmariyo ardayda Soomaalida ee waddanka ka dhameeyay qaybaha kala duwan ee waxbarashada, sidoo kale waxaa lagu dhiirigeliyaa shakhsiyaadka Soomaalida ka dhacmuqday sanad kasta haday ahaan lahayd dhanka u adeegidda bulshada ama dhanka ganacsiga. Dhanka kale waxaa lagu soo bandhigay ciyaaraha Soomaalida hiddaha ay u leedahay, heyso iyo weliba dharka fashionka ay soo bandhigeen gabdho Soomaaliyeed. Waxaa lagu casuumaa madaxda dalkan Australia si ay u arkaan horumarka Soomaalida ay ka sameeyeen gudaha dalkan Australia. Indhaha madaxdaasi waxaa soo jiitay heerka dhanka waxbarashada ay Soomaalida ka gaarto halkii u sareysay. Waa kuwan qaar ka tirsan Soomaalidii ka soo qayb gashay munaasabadan oo telefishinka qaranka Soomaaliya ugu waramay dareenkooda. Bismillah, alxamdulillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ku faraxsannahay anigoo ku hadlaya runtii magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee Victoria ee waddankan Australia inaan ka soo qayb galno barnaamijkan lagu magacdaray SAFA ee lagu abaalmariyo dadka dhameeyay waxbarashada haddii ay ahaan lahayd dugsiyada sare ama jaamacadaha. Runtii barnaamijkan in muddo ayaan ka soo qayb gelayay, waana barnaamij runtii anigu aan aaminsanahay faarax ahaan inuu qiimo weyn noogu fadhiyo ka jaaliyad ahaan. Waana ku faraxsannahay barnaamijkan runtii inaanu gacan ka geysanno mar walbana aanu taageerno dadka dhallinyarada ah ee barnaamijyada noocan oo kale ah qabanaya. Maasha Allah, si qurux badan oo qurux badan oo qurux badan baan u arkaa Soomaali markay wax samaysanayaan. Annagoo dhan waa faraxsannahay because waa dalkayagii, waa caruurtayadii, hooyooyinkayagii, wiilashu waa dadaaleen, khayr Allah siiyo. Saanoo kalaan rabaa inaan isu haysano. Waadin salaamiya dhammaantiin bil Soomaaliyey. Caawa farxad bay ii tahay in aan awoodkaas helo. Dhiirigelin baa ka socota meeshaan. Waxaan leeyahay, waxaan aad ugu mahadcelinayaa SAFA Group iyo intii soo qaban qaabisay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay Soomaali ha israacdo. Anigoo ah Shimcuun, 5-star hand coach. Wow, my name is Omi. I'm one of the graduates. I just completed my master's in education policies for global development. I'm really happy to be here because we hardly see events like this where we're celebrating our achievements and
and I think it's great that we all come together, and also we all come together with the external community leaders. So congratulations to everybody who graduated, and many more to come, inshallah. برنامج كسوة بابلي ما شاء الله برنامج عجاي الله عافية عن وأنا لو بعيني هاي مجتمع الصومالي هذا بليده مركة ومعتسيه وعو وهبنك هو محل جر مهم سن عن سكول ماني أو لا دتك السكول كان إنا دتك وحصو برت دتك كمية وحصو قبت إنا محل له جر إنا سكول ماذا عن أو ليس فهمه أو ليس محل له جر لو هذا الشيء دتك وحصو قبت أنا ما الحمد لله أودك أو محل إسي سومالي person of the year I'm delighted and I'm humbled and I want to even contribute even more I think it's been 12 months or that has been very very can I say it's been a very challenging year and alhamdulillah I'm very proud to have received Somali person of the year thank you and thank you to the my Somali community la barakaat habladu aad iyo aad baa u dhacday dad badan baa ka soo qayb galay waxa jarab weyn ah in mataqana junior soo baxay oo mataqana oo aad loo qabtay horumarka iyo mataqana dadaalka ay muujiyeen aad iyo aad waxay u fiican tahay mataqana ay muhiimad ugu weyn waxay ahayd dhaxalkii ee kumashaa bulshada Soomaaliyeed aad baan ugu faraxsanahay liban wa madaxa safa waxa ugu dambeyntii u mahadcelinaya dhammaan intii ka soo qayb gashay intii gacanta ka geysatay qabsoomida ama munaasabada tan assalamu alaykum waxaan u mahadcelinayaa dhammaan waalidiintii ardaydii ka qalin jabisay iskuulka sare iyo jaamacadaha oo runtii sanadkan waxa ka soo qayb galay dhalinyaro badan oo runtii 40 ama 42 ba gaarayo runtii farxad ayay u tahay Somali community oo ku nool magaalada Melbourne waxaan also halkan ku qaabilnay oo marti sharaf noo ahaa ayadaha ugu sareeya Australia dhinaca ku socda community business-ka dawladda kuwa hoose iyo kuwa sare iyo xil dhibaano ayaa ayagana meeshaan marti sharaf ku naga soo qayb galay waxaan ku baraarujinayaa dhalinyarada Soomaaliya dabada iyo dacalkii waddankii meel kasta joogteen aqoon laan wa iftiin laan inaan dadaalno inaan wax barano waalidiintan waxa loo baahan yahay inaad dhalinyaradiina iyo ciyaalkiina aad runtii aad garab siisiin oo qayb xoog leh aad ka qaadatiin horumarkooda marka waxaan leeyahay waana ku mahadsan yihiin bulshada ku nool Melbourne oo Soomaalida ah taageerada ayna siiyaan barnaamijkan sanad kasta saan runtii u soo baraarujina waa barnaamij loogu talagalay inuu baraarujiyo dhalinyarada dhalinyaradeena sidaad ula socotiin dhibaato badan baa haysato hadda xabsiga backfill dhalinyaro badan baa ku xiran oo shacabka magaalada ku nool aysan ka warheyn laakiin waa ka warheynaa marka waxaa loo baahan yahay Soomaaliyeey inaan isku duubnaano inaan iska warheyno inaan iscaawino inaan wax qabsano ayaa loo baahan yahay waana runtii wax xaqul islaam cala islaam wax diiniyan weeye wax shareecada weeye laakiin haddii annaga aan isxagxagarayno group by group furnaayo group kulu furnaayo maqaayad buu furnaaya maqaayad kale ka bar furnaaya annagii baa bogis waxaas waa laga fiicanya waddankeenna wax soo burburiyey waxa weeye waa dhibaatooyinkaasoo kale waddankeenni waxaa halganka ka geystay group la yiraahdo SYL dhalinyaray ahaayeen annagana marka maanta waa booskooda inaan matalnaa oo magaca Soomaalida aan kor u qaadnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maxamed xuseen abuukar maxamed xarbi telefishinka caalamiga ee somali national tv magaalada melbourne dalka australia somali community they have a lot of social media followers they would not you know they promote music dancing entertainment and also enriching the somali culture tonight they're